soo dhawaada warka duhurnimo ee calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gambeelka furoo daawarkii ugu dambeeyey waa duhurnimo khamiis ah qodobba xasaasi ayaa inoo soo socda fadlan nala joog shacabka falceliyey qoraal ay filo soomaaliya soo dhigtay facebooka madaxweyne baddayna meel ku sheegay islamarkaasina nacaybkii shacabkii uu aada u soo batay maadaama laleeyahay madaxweyne farmaajo maxa uu aamusan tahay shacabkii soomaaliyeed oo ku kacay xilli badda xiisadeeday kacsan tahay ayaa filo soomaaliya waxay soo dhigtay meeshii loogu baahnaa inay ka hadasho ayo waxay soo dhigtay wiil yar oo loo magacaabay xil aada u sarreeya filo soomaaliya xilli si weyn loo hadalhayo dib u dhigista saddexaad ee maxkamadda caalamiga a c j ku samaysay dacwadda badda ee u dhexaysa soomaaliya iyo kenya kadib codsi ka yimid xukuumadda nairobi ayaa soomaalida waxay si weyn ugu falcelisay ama ay isweydiinaysaa sababta madaxweynaha weli uusan arrintan ugu hadlin maadaama aada u cadkiran tahay xaaladduna ay tahay dhul soomaaliyeed khayraad soomaaliyeed oo balaayiin doolar ku jirto inay dalkaasi u hanqal taagayaan islamarkaasina muhiim ay tahay dhaxalka ummadda soomaaliyeed inuu la wadaago ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed qatar oo muuqaal ka soo duubay xafiiskiisa ayaa ku soo koobay in dib dhigista ay maxkamadda ku wargelisay dowladda ay nasban yihiin inay qaataan go-aanka maxkamadda sare ee caalamiga islamarkaasina war ay ku soo celinaynin maxkamadda ee cadaaladda ee adduunka ayaa aqbashay codsiga kenya oo marmarsiyo ka dhigatay cudurka caabuqa 19 dartiisa islamarkaasina sanadkan dacwadda ka qaybgeli karin islamarkaasina sheegeen inay dib loo dhigay haddaba waxaa jira madaxdii hore ee dalka siyaasiyiinta iyo xildhibaano ugu baaqay madaxweyne farmaajo inuu arrintani badda isaga mas-uul ka yahay ayna hoos imaanaysa sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay inuu ka hadlo ama uu ummadda soomaaliyeed si cad ugu bayaaniyo sidoo tv-yada ugu soo muuqdo islamarkaasina uu sheego waxaa intaasi sii dheer in shalay dadka ku xiran baraha bulshada gaar ahaan filla soomaaliya madaxtooyada waaye ay ka falceliyeen qoraallo tiro badan xilli loogu magacaabay shaqhsi madaxtooyada u qaabilsan habmaamuuska ayagoo oo si weyn uga dalbaday madaxweynaha uu ka hadlo arrinta badda taas oo muujinaysay inay shacabka shaki ka qabaan dib u dhigista kiiskaasi badda islamarkaasina ayo aamuska madaxweyne farmaajo qaar ka mid ah dadka ayaa ka dalbanayay madaxweyne farmaajo inuu caddeeyo sababta xilka looga qaaday qaarna loo bedelay qareennadii iyo diblomaasiyiintii difaacayay dacwadda badda sida muna sharma xeer ilaaliyihii shaqada laga eriyey axmed cali daahir iyo safiirkii soomaaliya u fadhiyey xarunta midowda yurub ee brusels danjire cali saciid faki oo laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed oo dhammaantood hormuud u ahaa difaaca iyo dacwadda badda oo ilaa iyo iminka booskooda aan la buuxin islamarkaasina uu bannaan yahay arrintaasi markay dhacday kadib kenya ayaa qareennadii beddeshay islamarkaasina durbadiiba qareenno cusub ayay dalbatay taas ayaa meesha ka saaraysa maadaama dowladda federaalka soomaaliya qareennadeedii ay erisay aysan weli soo buuxinin booskii taas ayaa shakiga u weyn keentay islamarkaasina ilaa iminka madaxweyne farmaajo baraha bulshada loogu dhegan yahay cabdiraxmaan a maxamed madaxweyne shacabka waxay kaa rabaan inaad la hadasho oo aad arrinkani badda faahfaahin ka siiso sheekada ah shacabka jeedi iska jeedi oo ku mashquul wax kale inaga daa ayuu yidhi sidoo kale shaakir maxamuud ayaa yidhi mudana madaxweyne waxaan kaaga fadhinaa inaad dadka la hadashid arrinta badda ee shakiga la geliyey awgeed dadku aamusnaanta waxay u arkayaan astaan raalli ahaansho ah ee ummadda la hadal mudane madaxweyne ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee falcelin aada u fara badan ummadda soomaaliyeed ka warbixin islamarkaasina inta badan la dahayay madaxweyne baddii meel ku sheeg dhinaca kale maamulka gobolka banaadir oo xarumahoodii ganacsi ka burburiyay dad danyar ah islamarkaasina magaalada muqdisho ku ganacsanayay maamulka gobolka banaadir ayaa xalay howlgallo waxa ay ku burburiyeen goobo ay ku ganacsanayeen dad rayid ahi oo ku yaala hareeraha laamiga maka almukarama gaar ahaan agagaarka laamiyaraha ee soobe ee magaalada muqdisho islamarkaasina xalay ayagoona lagala tashanin mar qura ay arkeen katarabiil halkaasina la wada xaaqay howlgalkani oo xalay xilli dambe la fuliyey ayaa si gaar ah waxaa loo beegsaday miisas ay haweenka danta yar waxyaabo ay ka mid yihiin hilibka ku iiban jireen si ay ugu maareeyaan noloshooda qoyskooda islamarkaasina gebi ahaanba la burburiyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir basma caamir jakeeti guddoomiyeyaasha degmooyinka hodan iyo wadajir saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo goobjoog ka ahaa howlgalkaasi islamarkaasina burburinta sidaas ka qayb qaadanayay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka banaadir basma caamir ayaa barteeda facebooka soo dhigtay in olole nadaafadeed ay xalay sameeyeen hase yeeshee goobaha la burburiyey ayaa waxaa ku ganacsanayay dad danyar ah raadinayay nolol maalmeedkooda qoyskooda islamarkaasina halkaas waxyaabo yar iskaga iibsan jiray qaar ka mid ah dadkii lahaa goobaha la burburiyey oo warbaahinta muqdisho la soo xiriiray ayaa waxay sheegeen in iyada oo aan
wax digniin ah la siinin sharci darro ah loogu burburiyay miisaskii iyo miisaskii ay hilibka ku iibsan jireen isla markaasina maamulka gobolka Banaadir oo ka dambeeyay arrintani warar laga soo qaaday goobaha la burburiyay ayaa muujinaya xubnaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir oo miisaskii oo inta qaarkood la jajabiyay la saaray gaariga iska rogaha ama carragidiska isla markaasina aad loo xaqaaday halkaasi magaalada Muqdisho wadooyin badan ayaa u xirmay kuna burburay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho waxaana la aaminsan yahay in maamulka gobolka Banaadir ay ahayd in uu ku mashquulo nadiifinta wadooyinka ay biyaha xireen si ay dadka u maraan balse taas beddelkeeda goobaha ganacsiga ay burburinayaan isla markaasina shacabka Soomaaliyeed qaarkood aad ugu xanaaqeen wadooyinka magaalada ugu waaweyn qaarkood ayaa biyo fadhiya isla markaasina dadkii gebi ahaanba ay ka go'een xataa gawaarida ay mar karin wadooyinkaas ayaa wanaagsaneed inay ku mashquulaan ay u keenaan booyado halkaasina ay ka safeeyaan si dadka ay u maraan laakiinse wadooyinka qaarkood ee dadka danyarta ku ganacsanayaan ayay xalay awood u sheegteen isla markaasina baldoosyo ayay ku jijibiyeen ayagoo xataa dhihin haya meeshan waa la jijibinayaa isaga tag oo dowladda hoose ayaa la wareegtay dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo hal codsi oo degdeg ah usoo jeediyey farmaajo iyo khayre warar lagu kalsoon yahay oo ahay shay calan sida media ayaa sheegaya in madaxweynaha galmudug uu telefoonka kula hadlay madaxda dowladda soomaaliya isla markaasina uu usoo jeediyey dalab muhiim u ah isla markaasina muhiim tahay inay aqbalaan madaxweyne qoorqoor ayaa madaxda dowladda ka dalbaday in muddo kooban ay al-shabaab looga saaro degmooyinka gobolka galgaduud taas oo ah arrin uusan ku filnayn maamulka galmudug xogta ay heshay calan sida media ayaa sheegaysa in sababta uu dhuuso mareeb u tagay taliyaha ciidanka xoogga dalka ay la xiriirto arrintaasi isla markaasina dhowaan al-shabaab laga saari doono degmooyinka ceelbuur ceelleere galhariiri iyo deegaano kaloo aad u fara badan wasiirka amniga gudaha axmed macalin faqi xildhibaan ah ayaa xalay dhuuso mareeb ka sheegay in muddo kooban gudaheeda al-shabaab looga saarayo ama looga saari doono maamulka galmudug isla markaana nolol iyo horumar la gaarsiin doono guud ahaan galmudug ayuu yidhi madaxweyne axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayaa u muuqda mid ka faa'iidaysanaya taageerada uu ka haysto madaxda ugu sarreysa dalka isla markaasina uu doonayo inuu wax ka qabto dhibaatooyinka galmudug degmooyinka la filayo in laga saaro al-shabaab ee gobolka galgaduud ayaa qaarkood waxay al-shabaab joogaan muddo ka badan 10 sano waxaana loo arkaa inay adag tahay sida looga saarayo halka warar kale ay sheegayaan in aysan al-shabaab lahayn awood ay ku dagaalamto balse aanba la isku dayin in laga saaro deegaanadaasi si kastaba ha ahaatee qoorqoor ayaa arrintaasi laga yaabaa inay ka aqbalaan isla markaasina iminka saansaanteeda bilaabatay maadaama taliyaha qaranka uu joogo dhuuso mareeb isla markaasina soo indha-indhaynaya ciidanka awooddiisa ee dhuuso mareeb jooga dhinaca kale wasiir kasoo goostay jubbaland oo isagoo xamar ku sugan maamul u magacaabay gobolka gado iyo wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka jubbaland cabdiraxmaan maxamed xuseen ayaa guddoomiye cusub iyo ku-xigeenkiisa u magacaabay maamulka gobolka gado isaga oo ku sugan magaalada muqdisho baxsadna ka ahaa maamulkiisii cabdiraxmaan maxamed xuseen ayaa 7 Maarso isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada doolow ee gobolka gado waxa uuna wixii ka dambeeyey ku sugnaa magaalada muqdisho ayuu yimid kastaba madaxweyne axmed madoobe ayaa xilka ka qaadin cabdiraxmaan maxamed xuseen welina soo ma dhisin gole wasiiro cusub taasi weli sharciyan ku sii haynaysa xilkiisa cabdiraxmaan ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka gado u magacaabay cusmaan nuur xaaji macalimu oo aad ugu xiran uguna dhow dowladda federaalka soomaaliya macalimu ayaa muddo ahaa guddoomiye ku-xigeenka gado iyo sii hayaha xilka guddoomiyaha waxa uu sidoo kale magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maxamed cali xuseen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maaliyadda nasteexo cabdi saalax iyo madaxa arrimaha bulshada ee gobolka ibraahim maxamed gubow ayuu yidhi xubnaha dowladda federaalka taageersan ee gobolka gado ayaa weli sheegta magaca jubbaland oo ay u muuqato mid ay maamulkaasi kula sheeganayaan maamulka axmed madoobe si kastaba ma cadda sharciyadda uu cabdiraxmaan u haysto xilalka uu magacaabay iyo sida arrintani ay u shaqayn doonto axmed madoobe ayaa ilaa iminka kasoo jawaabin hadalkan kasoo yeeray wasiirkii baxsadka ahaa dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka puntland garaash oo laga mamnuucay warbaahinta maamulka puntland kadib tallaabo uu qaaday madaxweynihii maamulkaasi puntland iyadoo puntland ay xaaladda cakiran tahay dhanka amniga oo ay ka jiraan maalmihii lasoo dhaafay haddana waxaa kasii dartay khilaaf u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka waxayna arrintaasi gaartay in dagaal dhanka warbaahinta ahi uu yimaado
khilaafkan ayaa maraya heer madaxweyne ku-xigeenka Puntland laga mamnuuco inuu adeegsado warbaahinta maamulka, taasi oo ku khasabtay inuu abuurto bogga u gaar ahay asiga. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa markii hore isku khilaafay xilka qaadis lagu sameeyey mid ka mid ahay la taliyaasha ciidanka madaxtooyada. Madaxweyne Dani ayaa xilka ka qaaday taliya ku-xigeenkiisa ciidamada ilaalada madaxtooyada, wuxuuna durbaba magacaabay mid kale. Arrintaasi waxaa kasoo horjeestay ku-xigeenkiisa Karaash oo waxba kama jiraan ku tilmaamay xilka qaadista iyo magacaabista labadaba. Walaac weyn ayaa kasoo kordhay kadib markii khilaafka uu u gudbay dhanka warbaahinta, tacsi uu Axmed Karaash u diray guddoomiyihii gobolka Mudug ee qaraxa lagu dilay ayaa laga saaray bogga telefishinka Puntland oo markii horeba lagu daabacay. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkooda ayaa cirka isku shareeray, isla markaasina iminka waxay maraysaa in warbaahinta layska xayiro. Hadda xaaladda waxay kasii dartay markii bogga madaxtooyada maamulka Puntland aan la soo gelin tacsi uu Karaash u diray ehelada guddoomiyihii gobolka Mudug ee qaraxa lagu dilay. Hase yeeshee, in warkiisa lasoo geliyo boggaasi waxaa ugu dambeysay horaantii Abriil xilli uu la kulmay guddiga gurmadka ahi. ugu dambeyntii, Axmed Cilmi Cismaan Karaash wuxuu go'aansaday inuu samaysto bog cusub oo ku faafiyo waxqabadkiisa, kaas oo durba gilgilay baraha bulshada ee Soomaaliya, isla markaasina la arkayay meel kasta iyadoo la sheergaraynaya.